tartanka ciyaaraha kooxaha Soomaaliyeed ee dalkaasi Holan ayaa lagu soo gabagabeeyay waddankaasi waxaana looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka dhalinyarada iyo xirfadaha kubadda ciyaarahooda sidii loo kordhin lahaa Cabdullaahi Taajirow ayaa soo jeedinaya ciyaarahan oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Amsterdam ee waddanka Holan gaar ahaan xilliga kuleelaha ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 20 kooxood oo qaarkood ay ka yimaadeen wadamada qaaradda Yurub sida Belgiumka, Ingiriiska iyo Jarmalka iyadoona sidoo kale ay ciyaarahan qayb ka ahaayeen kooxa ka socda iyo gobollada dalka Holan. ciyaarahan oo ujeedka loo qabtay ay tahay sidii la isugu keeni lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed si ay isku bartaan isla markaasna ay isku dhexgalaan ayagoo ka yimid wadamo kala duwan. Sanadkan waxaa ciyaaraha ka soo qayb galay Diini Maxamed Diini oo ka yimid Soomaaliya isla markaasna madax ka ah hay'adda Soshensa ee kulmisa ururada bulshada Soomaaliyeed isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka ciyaarahan isla markaasna sidoo kale ay farxaddiisu tahay in uu arko dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo la soo keenay. Hore waxaan u mahadcelinayaa SNTV iyo maarata tiimka Netherland oo Taajiro iyo saaxiibkiis cameramanka labada ku mahadcelinayaa mar labaad farxad aan la soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo ururka Hirda iyo waliba guddoomiyaha maaragtay shirka qabanqaabiyey Faadumo Farax oo runti ah qof afdhabar ku ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo qurbaha joogta ah gaar ahaan Netherland. Si kale runbuna inaan barnaamijkan ka soo qaybgalkeena sanadka dambe waxaan rajaynayaa sidoo kale dadkii ka hadlay ciyaarahan ayaa waxa ay sheegeen ciyaarahan oo kale isugu yimaaday ee dadku halkan isugu yimaadaan ay jecleystaan inay Soomaali yihiin ay ismartaan iyagu laftigoodu sidoo kale isboortigu de wuxuu ka hortagaa waxyaabaha xun ee dhalinyaradu ay geli lahaayeen kale ciyaaran marka waxaan rabaa in dadaalkaas la wado caruurta la wado tababarka la sameeyo la isu yimaado nabadda iyo guusha iyo farxaddu waxay ku jirtaa in hawsha la wada wado Soomaali cid kalama sugayso ninkii markaa jooga hawsha wadan kara. Faadumo Faarax oo ah agaasimaha hay'adda Hirda isla markaasna sanad walba ciyaarahan soo qaban qaabisa ayaa sheegtay sanadkan waxyaabaha aad markaas ugu talagashaan balxunoogu sheekay maasha allah ciyaarta Taajiro saa ujeeda maanta labaad nin kooxood aa ka soo qayb gashay maanta ujeedaa kooxda jarmalka iyo kooxda holland aa isku soo haray si fiicana loo ciyaaray almost 300 oo dhalinyaro isku timid si fiicana loo ciyaaray maasha allah oo ujeeda ciwaanaanka iyo waxaa wada muujiyay sanadkan oo kale ciyaaraha qabataan xilliga kuleelaha sanadkan sanadkii hore wuxuu lagu helaanay wuxuu ugu duwan yahay sanadkan afar kooxood miyaa oo si kooxood oo la soo qayb galay oo gudaha ka imaaday kooxa sanadkan tournament kuma noqonaya international ama european noqonaya waxaa ujeedaa inay interesting tahay waxaan ku fikirinaa xataa inaa intaa ka finalkii ciyaarahan ayaa waxaa isugu yimid laba kooxood oo kala matalaya Holland iyo Jarmalka iyadoo kooxdii ka timid waddanka Jarmalka ay sanadkan qaaday ciyaarihii xilliga kuleelaha ee waddanka Holland lagu qabtay isla markaasna ay soo qaban qaabiso hay'adda Hirda. Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajiro warbaahinta qaranka magaalada Amsterdam waddanka Holland.